maantiyo wilwila dhaxal ma uu lahayn dowdayaal aad baa mahadsantihiin muuqaalkaasina wuxuu ahaa sida loo sawiro riyaha ama orgaca whatever you call it waxaad idhiidhay waxaan nahay shirkadda keliyata ee matasha ummadda soomaaliyeed markay noqoto xagga constructionka amaba maxay tahay farsamada xirfadaha dhismaha marka fadlan subscribe noo saar si aad ula socoto muuqaalada dambe insha allahu taala shirkadda loo qoray ka qayb qaado waa qurxinta guryaha u yarukan subscribe ku qabta furmeed xamaya yaa